dhalinyarada waxa jiray dhalinyaroday aan soo yaacay aradii la soo yaacay tababarna haysan حسن عبد عيناش سودو مرك عن اللي بيحوها كسر بحية ورد استخلاف سن وركو هو وين نواين أضيال ووط عدد جدة عيشلا يبورت كودين كدوات بقول للي يلا إسلام أنت أنا قار دي بلوجو سعودي عن اللي بيح بل ففاين نجسي وركاس بسم الله أرتمك روا السلام يا هدي عن مدركين هذا أنت حجعل كهي عن ورك كهيو dhalinyarada waxa jiray dhalinyaroday aan soo yaacay aradii la soo yaacay tababarna haysanin qorye iyo hubna haysanin demel aan caawimo ka helin hubeed oo lagu kafeeyo dhowr kun oo qof sida awadeed dhalinyaradaas markii ay odayaashii mala 10 cisho dul fadhiyeen ee ay isugu yimaadeen mid xisbi oo siyaasi iyo mid baa mushtari iyo mid madax dhaqameed baa isugu yimaadeen dhowr iyo 20 burco ee ay meel walba uga yimaadeen oo ah yani dhalinyarada kuway u haysteen inay madax iyaga u yihiin wixii boo beelo Soomaaliland beelay u dilacday maamul kama jiro marka kuwi beeshooda ahaa iyaga roo modelka u ahaa oo dhano isu tagay weeye sidaa awadeed waxay wadaanba annana dhinacan aanu ka wadno iyo ummadii iyo kuwi meesha joogay wixii caqliga lahaa dareenka lahaa intaas oo cisho ayaan isor fadhinay gruubka xaggayga qaabilsay yani gruubkan isku mabda annahay ee wax fahmaya iyo odayaashi ala kul xaal waxay arrintu ku soo ururtay inay kuwa yaryar ee bilaa qoryaha ee bilaa tababarka oo marka inan baaba tababarayay laakiin hubna aana haysani inay boqolkaa inan ka haystaan shuruudana waa lagu xiray inay deegaanka garxajis geeyaan degmo ka mid ah oo argeysa laga xukumay inay geeyaan meel kanana qaban karin halkaa maxay ahaytoy dhalinyaradaas ay joogaan dabeetna waxay dhaheen shaqo wasaaradaha iyo shaqo laydinka geynaya iyo meelaha shaqo laydinka geyn karo ballanqaadkii wuu beeroobay markaa dhalinyaradii markii ay qaadeen meeshana dhowrka ku soo hadhay oo joogaan 1800 dadka badan baa jooga meesha la 2000 ku dhow waxay hubka haystay qoryaha haystay meeshii bay joogaan iyo wixii ka soo goosay Soomaaliland iidankeeda meel walba ka yimid professionalka haba meesha jooga kuwii sanamada ahaa iyaguna ayaa jooga ala kul xaal inamadii markii aanu ogaanay khiyaamada la khiyaameynayo waa la isu tegay oo lala hadlay nimanku waa desperate nimanka gudiyada iyo xisbiga ninka wata ee waliba wadani ninka la yiraahdo yacni waa desperate markii aanu wareysanayna xaalad kale galeen oo arrimaha aydan yacni dadka Soomaali ayaabi doonaan waxay nimankaas ugu yiraahdeen ala kul xaal su'aasha jawaabteed waxa weeyaan dhalinyaradii dhalinyaray soo hortaagtay professionala waa la isqabsaday markii informationkii dhalinyarada ay maqleen waxaa laydinku wadaa sheekh sheekhna ay haystaan niman jeegaana oo waxay ka yeelayeen aynu ognahay dhalinyarada sida odhanayaan way og yihiin ayaa jidka ka qabanay wax ka soo yaacay iyo wax ku haro dib loo celiyay bay noqdeen marka waxa weeyaan 499 iyo kow qof oo dhalinyaro aba reerka ka xiran iyo odayaal bale ayaa jeelasha ku jira cid kaleba jeelka kuma jirtaba iyagu baa ku jira jeelasha yacni waxa laaliya waxa loo xidxiray xabar baa tagtay iyo mabluu yar qaadatay iyo muqdishaad la haysataa iyo xisbiga wadani baa wax ka soo horjeeda iyo muusaad wax ka qortay iyo dowladaad wax ka sheegtay yacni waxba waxaasi ku xidhan yihiin iyo cashuur bilaasha baa diiday iyo dhulkaagii oo la xaraashay la iibsanaya baa diiday dhul qaar macdan dhulkooda la damcay laga ayaa ku jira oo la qaqabtay qaar dhulkoodii laga qaaday ku jira yacni intaasoo qof baa xidhan wax shuruudo ay ku xidheen nimankiina guddidii ma jirta ala kul xaal arrinta aad weydiisay waxa ku dhammaatay sidan raggiina bay joogaan welibana maanta wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa war kale arabay soo saari doonaan hadal cad bay soo saari doonaan go-aan cad bay soo saari doonaan soomaalina si waa insha allah wax kale iska bedelin soomaali maanta ma garan karo xaaladeeda laakiin halkaasay baash dhanaashina saay maraysaa waaye waxaad ii sheegtay dhalinyaro 400 ka gaaraysa inay xiran yihiin siyaabo kala duwan baa u xirnaadaane goormaa la xiray dhalinyaradaasi muddadii dhowrkii sannadoodii kugu dambeeyey waa dad la xiray qaar baa 3 sannadood xiran qaar baa 4 sano iska xiran qaar baa 2 sannadood xiran qaarsan bay xiran yihiin wadadu jeelkaa lagu goreen maxkamadda cidi geynaya nin weeye oo halkaas kaga jira dambigooda loo yaqaan ahaa cid u doodda ma laha
يعني وادد وشيل كاكو تشيرا وحالكا لغو مصروفة لغو شاك عايستان ويهي واي حد حالكم محون لقونايا مربط لان يريد هدي ديب لو علي حالكو ذو محون لقونايا بسم الله حالكو وحن لقونايا ارتو مركا هوريه واحد لان يريد اغادين او كالي او وليبا بادن ان مركا هوريه سياد اوك تي هستوري وغوي انا ووركا هاي سمو يعني 1997 هورلانتي سيد دقال كي لبدا سنية بركة السعودية ايا هاجر حاجس ايا قلوش ايا هذا ايا دماغي مركز اردو كود حر ويهين لور كون اون نمان ندماتي لين اعوال بمرا وحكا دنتي دلواتي كوكولو وحدا وعمي ايا وحكا لبا دنتي ايا تردوا اضيوكوا ما تتشوغر قار كميدي انا عيال دي لسو قلان ولسو حشية انا عيال حوغي البسوسية ايغون شرود لقلين او وحبل لقلين ايا ايا هذا وا احبت دي وجوجنا اسنا حبت جوجنتي مقاطي انا عيال دي دو دينو وقلينا تاوي حسوسين كوي وي ورتو كو ما تتشوغا وي اوغادينا واقضا بضب كلمات وحيدان دورشا اللي دين قبانا ياوي او فو تريبا دو قصرا وغو توري دورشا دا ايلين والا قبانا يا وضيال خبر شعلو اه ريق لينا هدو اي زوردونا سومالي دين اتقانو كالتقانو حبراها حبراها وخويجا يعني وا حبراها وخويجا نميد كامي دول لينا خبر شعلو ايا نيكا سليمان قال لينا هدو يين كاهن يموسى بيحي كوضا حلين وحي قديبين قضبو وحي موسى إيس سليمان قال كديد قال إيه إسلام شيخ إيه شريف وده دادا قرن ما أتقان علمات عدوة لما أتقان وكديد موسى بيحي رابك الرور ديك سليمان قال إيه قوان كيسكالي يو ورقضاها وقصو قرين قضبا دا دي مكا عبرش على قورت ثاو ديبين سي أي يقو أي أو أقلادان وقضبا دي قديبين إنه أقلادان بي وشيغان معنى يدو وخيامي دي قوينه هانو وي اوغادين اني قودا بدا بايي قورين عفتيس ورقد اوفيشال يا او عفتيسو محكمه اي ميل ولبا لغيو كان قشل اخاين او مخاطعه شروطنا اي كو خرمتي حدو قف كخيرو اما قف واخ لغا ييلو او ديري تار حتا قول بو ديري كو بلا ها دورش نو قبرن سليمان دو هي فصحايبا غور تي غاغا غور واخ او دمبيلا واو فصحايبا حفيز كي بو خري bil iyo la dhayo bil iyo 14 i don't know wuxuu dhayba totally halkaas ay ku xirantay taana way ogaadeen ina mashana oo ka tirsana iyaga jeelka ku jiraana waa lagu qoray oo tagay oo ka tagay oo isab haddo tii ogaadeen waxay ogaadeen marka in wax xisbiyada ku sheega ee maxay ninka wadan iyo wata ina forever intay noolyeen aan doorasho loo qabanayn hadii loo qabtana xoog laga qaaday odobkaasi ayay dhalinyarada ogaatay waaye waxa aan aragnay muqaalo baraha bulshada ku jira dhalinyarada qaar inay xamar ka yimaadeen oo sidii deegaankooda u difaaci lahaayeen meelo fogfog uga yimaadeen maxaa ka jira arrinkaas horta inamadu kama imanin muqdisho wax ka yimi waxa jira dhalinyaro Eritrea kuwi ka yimi oo xamar markay yimaadeen mushahar waayay waxba waayay reerahoodii ay ka tageen muddada dheer ku maqan ka maqnaayeen dhowrka sano ka maqnaadeen soo booqday oo yar oo tiro yar ayaa jira oo yaani markii xamarna wax dayaca yaani dayacre ka waayeen muddo ay ku jireen qaarna Eritrea lagu reebay ba oo ay iyagu iskood u yimaadeen ayaa jira waxa jira dhowr inaan oo reerooda soo booqdo ay la kulantay gardaradani ma garanayteeradooda 4 5 sida filayo oo markay la kulantay dadku waa kuwan de askartu fasaxa qaata reerahoodii ba joogay dumarkoodii u yimaadaan oo ay la kulantay arintana oo u arkay ba shahiidka jahaadka ka jira xaggaas mid ka darin inuu qooyi ka jiro mid ka dulmi badan oo ka nacay badan oo ka dil badan oo ka xaq darro badan al-shabaab inuu hargeysa joogaa bay arkeen waxay soo qanciyeen dagaalka al-shabaab ee halkaas waxa ka xun dagaalka maxaa haytay waxa ka xaqsan dagaalka muuse biixi iyo maamulka hargeysa laga soo jeeday ka shakhsiyaad ka yar mooyaan imika inaan kaliya buu ahaa la joogay waa inaan ka tababarayay oo professional ah cid kale qaar kale may joogin oo sidaa u professional ah waxyaalo kale la soo baray technician iyo waxa marka waxaan tiraba waan sagaal gaareynin weeye marka waan maqlay muqdisho laga keenay waa inama hooyooyinkoodii yimi dabadna arkay dulmiga intii sanadood ay ka maqnaayeen dad
kiisi ku dhacay iyo sidee yihiin iyo inta caruur ee saaxiibahay isku iskuul ahaayeen ee jeelasha ku jirta inta la dhaawacay 110 ba mudaharaadkii lagu dhaawacay ragga ku jira waa rag ay ragga walaalayeen kuwii dhintay ina kuwii walaala ahaayeen baa ku jira kuwa jeelasha ku jira 490 kuwii walaalahay baa ku jira kuwii dhulkooda laga dhacay gebigoodba waa niman wada ciil qaba inamadani soo goostay ee ku sheegay 12 mid walba inankoodiiba ama la dilay ama la dhaawacay ama hooyadiiba la xiray ama abihiiba la xiray waaba intaasoo